xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa dhaliilay khudbadda madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya uu ka jeediyey guddoonka golaha shacabka soomaaliya xildhibaan cabdiraxmaan oodowa iyo weliba xildhibaan cabdifataax qaasim ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu ka baxay dhammaan balamihii uu la galay baarlamaanka dalka dibna uusan ugu soo laaban. Waxaa kale oo ay sheegeen in madaxweynaha uu sheegay laba aragti oo iska soo horjeeda. Waxaa dabcan dadka Soomaaliyeed iyo ummaduba ay wada dhageysteen khudbadii madaxweynaha. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego saddex sano ee barkii lasoo dhaafay madaxweynaha wixii laga sugayey ee ahayd inuu dalka ka qabto saddex arrin oo asaasi oo ugu muhiimsanaa, midna waxba lagama qaban. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu shaqo ka qabto dastuurka dalka. Waxaad ka waraysaan in dastuurkii dalka uu sidiisi qabyo u yahay, kii ku meel gaarka ahaana uusan madaxweynuhu inuu ku tunta ma ogiye, uusan maalin gelinkeedna ku dhaqmin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ciidamo isku dhafan oo ciidamada qalabka sida la dhiso oo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba looga heshiiyey, ayadana madaxweynuhu muddadii lasoo dhaafaba wuxuu ku mashquulsanaa ciidamo, habeenkii eerboorka Cadde laga dhoofiyo, habeenkii laga soo dejiyo, habeenkiina howlgala Eritreana lagu soo tababaro, asagoo iska baalmaray sharcigii lagula soo heshiiyey London ee ahaa in ciidanka qaranka lagu dhiso. Runtii ayadana ayaan darro kaloo weyn oo dalka Soomaaliyeed haysata weeye. Qodobkii saddexaad oo madaxweynaha laga filayay wuxuu ahaa doorasho heer federaal ah oo loo dhan yahay in la qabto. Madaxweynuhu 2020-kii ayuu wuxuu ku soo baraarugay in waqtigii ka dhammaaday, asagoo intii hore ka fikirayay sidii doorasho marin habaabina uu dadka uga dhaadhicin lahaa. Hadal jeedintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee uu u jeediyey golaha shacabka, marka waa xaq dastuuri ah uu madaxweynuhu leeyahay inuu ka hadlo golaha shacabka hortiisa, uuna dalbado si uu la socodsiiyo xaaladda dalka uu marayo. Waxaa la socotaan dalka xaalad kala guur ayuu marayaa, dalka xaalado adag ayuu waxa weeye marayaa. Siyaasadana waxa weeye dalka meel isgoys ah ayay waxa weeye maraysaa. Madaxweynaha wuxuu sheegay runtii laba aragti oo iska soo horjeeda. Aragti ah in la sara marsiiyo siyaasadda iyo heshiiska siyaasadeed, iyo aragti ah in sharciga iyo dastuurka waxa weeye la sara marsiiyo, wax kastana iyaga ay basic waxa weeye u noqdaan. Caalamkan dadka ma ahan xoolo oo ay xukumaan, muxuu ahaa isu awood sheegasho. Caalamka xadaariga ah ama ilbaxa waxa weeye waxaa kala haga shuruuc ayaa kala hagta, iyo xeerar dal iyo dastuur ayaa kala haga. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbaday dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu maanta hortagay. Cabdicasiis Haykal, Radio Television City, magaalada Muqdisho.